أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند كسر وهذا ورك صباح نمي على سيدة ميديا فضلاً هدا نوغو عصبتها سبسكرايب سار كمبيل كفرو دا ورك يقدم بيه وصباح نمي تلا دا خوضة بحساسي اي نوصو صعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسية تلياها دولك عيدن كحوق الدلك الصومالية جنرال بيحي أو قرابة لها فرماجة يا وزير كأمنية قل مذوك فقي أو قرحوقن كبد باري أما الدخين رئيس الوزراء روبلي أو السفري لندن الشباب يا فافستي وركو سابسان وير المدافع أو أيكو قادين حرو أيكو سوغناين تليها عيد مدى دولك أي وزيرك أمنك قلمدوك وركا كصوبحي الشباب يا لغو شيغي إن إلا طوان مدافع أو الشباب لبايك سدين سراكيل يا أسكر كاتيرسان عيد مدى الدولة دو كسوغان حرع عيدا أو كتال دولات كدق مدى بعدوين ee gobolka mudug halkaas oo ay ku sugnayeen taliyaha guud ee ciidamada lugta general maxamed tahliil biixi iyo wasiirka amniga maamulka galmudug ahmed macalin faqi al shabaab waxay intaasii ku dartay inay madaafiicdaasi gudaha u galeen xeerada isla markaasina ay si dirqaahi uga badbaadeen taliya biixi iyo wasiir faqi balse uu jiro qasaare dhimasho iyo dhaawac gaaray ciidamada ayna dhaawacmeen ilaalada general biixi ma jirto cid xaqiijisay sheegashada al shabaab waxaana la soo wariyay in dhammaan aagaga dagaalka ee koonfurta mudug ay xaaladeeda degan tahay dhinaca kale wasiirka amniga galmudug axmed macalin fiqi ahna xildhibaan federaalka soomaaliya ayaa been abuur ku tilmaamay warka ay faafiyeen al-shabaab wuxuuna jawaab degdeg siiyey ururka al-shabaab wuxuuna yidhi waxba kama jiraan warkaani agagixisada al-shabaab ee dhiigga dadka muslimiinta ahi caadaystay raggan diintooda ka xishoon waayey miyaa been ka xishoonaya ayuu yidhi dhinaca kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen roobli wafdi hogaaminaya ayaa u ambabaxay magaalada london ee dalkaasi britain halkaas oo uga qayb galayo shir caalami ah shirka uu ra-iisul wasaaraha uga qayb galayo london ayaa waxaa looga hadlayaa sidii sare loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada caruurta sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare roble ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen roble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada london ee dalkaasi britain halkaas oo uga qayb galayo shirka caalamiga ah ee sare u qaadista tayada waxbarashada caruurta ayaa lagu yiri qoraalka sidoo kale waxaa qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu sheegay in roble uu kulan la qaadan doono dhiggiisa dalka ingiriiska master johnson inta uu ra-iisul wasaaraha ku sugan yahay dalkaasi waxa uu kulamo duceedyo kala duwan la qaadan doonaa madax iyo mas-uuliyiin kale oo ayaguna qayb ka ah shirkaasi caalamiga sidoo kale waxa uu la kulmi doonaa soomaalida badan ee ku dhaqan dalkaasi UK dhinaca kale musharax madaxweyne abshir aadam feer oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay afduubkii loo geystay ikraan oo ka mid aheed shaqaalaha taliska nisa oo ilaa iyo haddana la'yahay geeri iyo nolol igraan tahliil ayaa horey uga soo shaqaystay xafiiska duqii hore magaalada muqdisho injineer yariiso walaa u naxariistay musharax madaxweyne abshir aadam feero oo hadalkiisa sii wata ayaa cambaareeyey falkaasi marka hore waxaan murugada la qaybsanayaa qoyska ikraan oo la murugaysan gabadhooda ikraan tahliil oo geeri iyo nololba lagu haynin waxaan aad iyo aad uga xumahay waxa haysta ummadda soomaaliyeed waxaan kaloo aan cambaareynayaa madaxweynihii hore ee dalka maxamed cabdilaahi farmaajo oo ballanta u qaaday shacabka soomaaliyeed in uu u shaqaynayo oo ciddii dhib soo gaarta uu diyo siinayo ayaa maanta shacabka soomaaliyeed qoorta ugu taagan asiga iyo nimanka ajnabiga ah ee gumaadayay shacabka soomaaliyeed sida itoobiya iyo eritriya dhibka shacabka loo geystay waan ognahay dacwadna waan ka gudbinay sharciga adduunka ayaana la horkeynayaa aaway dhallinyaradii ciidanka loo qaaday eritriya ilaa hadda warkooda aan la haynin intuu meel soo istaago madaxweynaha xilkiisu dhammaaday farmaajo kama uusan hadlin dhallinyaradaasi oo hooyooyinka dhalay ayaa maalin kasta oo hinta ceshan la musharax abshir feero ayaa yidhi waxaa intaasi sii dheer in amniga magaalada muqdisho uu faraha ka sii baxayo aaway amnigii uu ballan qaaday afar sano ka hor uu dowladihii ka horreeyey ku eedeen jiray in ay gabeen howlihii amniga dalka sidoo kale waxa uu yidhi aaway wasaaradda cadaaladda aaway booliiska aaway militariga aaway ciidanka asluubta cid ka hadashaahi ma jirto fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya nabadoonka beelaha hawiyo afka furtay isla markaasina eedeen culus u jeediya farmaajii fahad yaasiin xildhibaan lagu dilay magaalada kismaayo qarax ka dhacay duleedka magaalada baldweyne aan ku horreeyay afhayeenka odayaasha dhaqanka beelaha hawiye nabadoon maxamed xasan xaada oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada muqdisho ayaa ka hadlay kiiska ikraan tahliil gabadhii la waayey oo loo haystay ciidamada nisa iyo sidoo kale saraakiil uu sheegay in la qaarijiyo kuwa loogu awood sheegtay shaatiga dowladda iyo tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble xilka uga xayuubiyey taliya ku-xigeenkii hore ee nabadsugidda qaranka cabdulaahi kulanjiis mareexaan waxaan maanta ka hadlayaa mushkilada badan oo waayahan ka jira caasimadda muqdisho waxaana ka hadlayaa dhibaatooyin ay ka mid yihiin
arinta igraanta Haliil Faarax saraakiil ka horeeyay oo qaar meed kooda la helay qaarna aan wali la arkin waxaan kala rabaa inaan ka hadlo talaabadii raisul wasaaraha oo soo dhaweyn mudan runtii ayuu hadalkiisa ku bilaabay nabadon xad afayenka odayaasha dhaqanka beelaha wiyaa ayaa sheegay in talaabada uu roob la qaaday mar hore loo baahnaa isagoo ku tilmaamay mid muhiim ahay dalku maanta hal dhibaato ayuu leeyahay waxayna ka imaanaysaa caqabadaasi madaxweynaha iyo qolada la shaqaysa oo ay ka mid yihiin taliyaha nisa fahad yaasiin ku-xigeenkiisa kulan jiismareexaan iyo taliyaha nisa ee gobolka banaadir yaasiin farey raggaas oo dhan waxay caqabad ku yihiin hiigsiga ummadda soomaaliyeed iyo doorashada hadda dalka galaya waan soo dhowaynayaa in caqabadaasi qaar inuu rooble wax ka qabtay laakiin fara kama qodno ayuu hadalkiisa sii raaciyey nabadoon xaad ayaa musiibo ku tilmaamay in madaxweynaha waqti uu ka dhacay farmaajo iyo taliyaha nisa fahad yaasiin labadaas nin intay meesha joogaan dadka soomaaliyeed nabadda iyo dowladnimada ay sugayaan rajo badan ma lahan ayuu hadalkiisa ku sii daray waxa uu sheegay in raggaasi hadda ay ka shaqaynayaan in dadkii horay ula soo shaqayn jiray ee xog ogaalka ahaa ay maalinba mid afduubtaan oo dilaan intii wax og sida uu sheegay nabadoon xaad sidoo kale nabadoonka ayaa soo tiriyey magacyada saraakiil uu sheegay inay la shaqayn jireen farmaajo iyo fahad yaasiin kuwaasi oo qaar meydkooda la helay qaarna nolol iyo geeri midna aan lagu haynin si kastaba ha ahaatee ummadda soomaaliyeed iyo dalka soomaaliyeed caqabad xooggan ayay ku yihiin ayuu yidhi fahad yaasiin iyo farmaajo dhinaca kale wararka naga soo gaaraya magaalada kismaayo ayaa sheegayeen halkaasi lagu dilay xildhibaan maxamed yare gacamey marxuumka oo ka tirsanaa baarlamaanka jubbaland ayaa la sheegay in ka hor dilkiisa uu la kulmay madaxweyne axmed madoobe iyo wasiir dhuumaal maxamed yare gacamey oo ka tirsanaa baarlamaanka jubbaland ayaa waxa uu ka soo jeedaa gobolka gedo dhowr jeerna uu ka dhiidhiyey dilal badan oo reer gedo ah loogu geystay magaalada kismaayo kulankii shalay axaddii dhacay ayaa gacamey lagala hadlay xildhibaanada cusub ee golaha shacabka ee qaarkood kuraastooda taalla garbahaaray la geynayo kismaayo balse uu arrintaasi aad ugu biyadiiday afhayeenka maamulka gobolka gedo cali jubba ayaa sheegay in dilka marxuum maxamed yare gacamey ay ka dambeeyeen axmed madoobe iyo yuusuf dhuumaal ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka jubbaland oo iskaga difaacayaan eedda loo soo jeediyey ee ah inay dileen xildhibaankaasi soomaaliya ayaa xilalka layska dishaa mararka qaarkoodna haddii lagu arko inaad siyaasad ahaan isku qabataan qofkaa sarreeya ayaa amra in lagu qaarijiyo dhinaca kale wararka ka imaanaya gobolka hiiraan ee bartamaha dalka soomaaliya ayaa sheegaya in saacadii lasoo dhaafay qarax nooca miinada ahi gobolkaasi lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka soomaaliya xilli ay howlgallo halkaasi ka wadeen qaraxa ayaa waxaa lala bartilmaameedsaday ciidamadaasi xilli ay howlgal qorshaysan ka wadeen inta u dhexaysa magaalada beledweyne iyo degmada maxaas ee gobolkaasi wararka ayaa sheegaya in qaraxaani uu khasaare kala duwan ka soo gaaray ciidamada dowladda iyo kuwa maleeshiyaadka loo yaqaano macawiisleyda ee ka howlgala deegaanadaasi ugu yaraan laba askari oo uu mid ka mid ahi ka tirsanaa ciidamada militariga soomaaliya halka kan kalena uu ka tirsanaa maleeshiyaadka macawiisleyda ayaa ku dhintay qaraxaasi sidoo kale waxaa ku dhaawacmay saddex askari oo kale oo ka tirsan ciidamada qaraxa lagula eegtay duleedka magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ilo dadka deegaanka ahi ayaa sidoo kale u sheegay warbaahinta in weerarka qaraxa ah kadib ciidamadu ay sameeyeen howlgallo lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeya falkaasi kadib ciidamada ayaa la sheegay inay isaga sii dhaqaaqeen goobta qaraxa lagula eegtay waxayna dib ugu soo noqdeen fariisimihii ay markii hore ka soo baxeen hiiraan ayaa waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka socday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh kuwaas oo ay wadeen ciidanka dowladda iyo kuwa amisom ee ka howlgala hirshabeelle dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.